وأن يكون هناك أي شيء يقول لك أن هناك أي كلن كأود الشركة إلى مدى قريب برلمان كصومالية يا مانتي جبي هم بلجوسو جبي جبي يدود السوق شيء ما هو حكبدل كده السور كا عتب كيس كوباد لبات سدحات عتب كأفراد إسلامر كان حل لبنان أي كده ودين شن يا فرتن عشوا هي شيء حل لبنان ده أي قطب بدن أو كحسن عتب يدا كلا دوجن وحكبدل كلا جوس ما يد السور كا أي أراء كلا دوجن كدي بتاع سقو يجو قاركو السوق شيء دي إن جبي هامبا عتوبية داسي قطب دا كحسن سيدودي لو دايو حلقة قاركود أي قاشان كأضرورين دودي جبي جبي دا حيد إما أنت أي قارك بداح اللي باندو وحي دودو دو وحي سيدتان الأكاديمية في صوماليا إن قد لك هالسلام اسكسو صحان وحيا بغن صوتا وحن واحد دستورة والهو إن هدو مدو نقل إريدي سي وحيس عتوب فرش كودا بيبرك اللي كينا يوهان قوا إن واحد كلير إيه هذا ما عدا ولكن هناك اشياء اخرى لانها تتحرك وتتحرك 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 gaari yana daada 18 sano waxaan qabaa eedana in wax laga bedelo daada maadaama dad muslimiin aan nahay qangeerkeena uu shariicadeena sheegayso inuu 15 sano uu yahay codbixiyaha laga dhigo daada qangaarka 15 sano aniga waxaan soo jeedin lahaa saddex isbiin laga dhigo hadii 4 iyo 5 laga dhigo waxa uu ka hanaysaa qabiil qabiilkan waxa la rabaa waxina ka gudubnay labada waayarto baasha waxay ku roontahay mid saddexaad oo dhaxyaal labada qof walba wuxuu arki karaa in waxa la isleeyahay oo dadku ma aragtay aadna inuu u jecleen inuu hal xisbi mar walba ay u badato awooda hal xisbi oo dalkii uu saas ku wado waxa fiican aniga fikir ahaan aan qabaa xilibanada inta badan ay qabaan in saddex xisbi lagu soo koobo oo aan 4 iyo 5 la gaarsiin madaxweynaha Soomaaliya qofka noqona 4 sano laga rabaa maxaa u nimid ma qaan gaarin miya 4 sano ma ku qaan gaara qofka madaxweynaha noqonay xilibaanka laatiin shan sano leh laatiin shan sano ma qaan gaarin miya waxa laga hadlaa waa mas'uuliyad qofka 18 sano markuu gaaro cod bixi kara weeyo oo mas'uuliyadda cod bixinta fahmi kara ee qaan gaartan lagu cilcelinayo horta nagala dhaaf haddaan 18 sano ku heshiino codka bixi kara qofka voterka ama 20 sano that's okay wax mushkila ma leh 15 sano oo aadka lagu cilcelinayo waxaan rabaa in intaas lagu daawado runtii aniga guddiga waa ka mid ahay laakiin xildhibaan idinka idan la mid ah halkan fadhiyaan ah codka aan leedahay mid la mid ahna waan leeyahay ogaaw haddaba sida aad adigu u diidi karto ama aad adigu u ogolaan karto mid la mid ah ayaan aniguna leeyahay marka waxa weyn soo jeedintayda iyo taladayda waa in la qaataan laguna daraa guddiga waa u soo jeedinayaa oo madaxweynuhu soo karo dalka hal sano isoo la shaqeyn lugaha in looga dhago waxa aqbali karna ma laha siyaasiin hore aan nahay siyaasiin hadda aan nahay ma way ma aqbalayna madara guddoomiye madara xasan sheekh ilaahow kursiga siiye wuu soo kara wuxuu khatar wax la qari kara maahan dastuurka soo horeaahana waajibaadkiisa annaga iska leh xildhibaanada iska leh looma joojinayo somalilan ma maqlo xildhibaanaha fadhiyo ayagaa matalo ayagaa codka shacabka ku fadhiyo budlan ayagaa matalo ayagaa codka shacabka ku fadhiyo dulqaadki waa naga dhamaaday madara guddoomiye waa naga dhamaaday dulqaadki saudi qabana in qadiyana taaganahay yaana laga darageeyin beliis aan beliis waa wana fadhisiin xaquuqdiina qaata teenaan qaadanayna laakiin no way budlaana maqmalaan sixiraayo no way gacantaa loona taagaa intaasi kadib guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya xildhibaan xuseen ayaa si kooban u akhriyay aragtiyada xildhibaanada ee lagu xusay cutubyada koowaad labaad saddexaad ilaa iyo sidoo kale cutubka afraad qodobka 19aad oo u dhigan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga waxaa iska dhex dooranaya xubnaha guddiga kadibna waxaa meel marinaya madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa la soo jeediyey in laga dhaaf oo aan meelmarin madaxweyne loo baahnayn si loo ilaaliyo madax bannaanida guddigu uu yeelan karo oo iyagu
مادام بارلمانكو أنسحيي مدحوينونا وحبين نمدو ذا ميل مريي وفافين ترسميغا عدة يقول قدومية كان يكتان ميل مرين تودا لغا داف ugudan been gunaanudka fadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudoomiyaha gudiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sheegay in xilligan loo gudbay marxaladda saddexaad ee ah codaynta cutubka koobaad labaad saddexaad iyo sidoo kale cutubka afraad isla markaana xilibanadu ay u soo gudbin doonaan aragtiyadoodii in lagu xusay wax ka bedelka iyo soo jeedimaha dastuurka waxaan ku dadaali doonaa waxaan la soconaa in mudanayaasha labada aqal ay qabaan oo mar walba aan dareemo guuxooda إن أركتيدو ده آنو لا تحقل الدنيا وحان سي إلهي أغي هاي أو إلهي هرتيسا وقصو شقين دو أن أركتيدين ماشي يرايدو لبدا لبدا متراهيد با لا تقيا مركز سبب آن أمد مسير كيدا آن سي سهلن أغو قادنو ومدنياشي بارلمانكا أو سوماليا وكيلدو ديا شعبك أركتيدو ده آنن أغو شقين مجري دونت تاسو حان ربا انا اشورنس اسكاس انا ومقع قدقا كو هاللاي انا هاي ديسيو او ارنكاس كالسوني دي يرايدو هبراعي كالسوني دي يرايدو هبراعي كالالتي ماشا لغا سارو انتاس ومهيم قدقا وحان كرمنا سيد لقصي بادن ان ماركتي يعني اسو وروريان ayaga oo soo habeeyay doodihii soo jeedintii maartay in si dhaqso badan loo soo celiyaan baan ayagana ka codsanayna markii gudiga noo keenan waad ogtihiin 29ka ee muddi 4 bilood ku agtahay marka markii muddadaasi dhamaato waxa jiraaya waad ogtihiin baarlamaanka asiga qiyaar iska leh laakiin markii ajinta muhiimna taagan yahay baarlamaanka waxa laga rabaa ajinta inuu gabagabeeyo sidaas baarlamaanka maartay fasax ku galana baartay heerarkeena ku taala xilligu tacayibaadan waa lagu jiraa marka dadaal badan aan sameyno gudiga degdegina inooga soo laabtaan ama ka rajaynayna marxaladda saddexaad aan ugu galno aad iyo aad ugu mahadsan tihiin fadhigan maanta baa inoo helin yahay waa isku soo noqon doonaa insha Allah assalaamu calaykum Cabdiqaadir Maxamed telefishinka CBA xarunta golaha shacabka Finland Hargeysa magaalada Muqdisho